السلام عليكم أنك وحنت السلام يا أمد الصوماليات ملت استيجوغان وحن لي ساند وعن سلام كبعدي ورانيال أيان وإنت وحن كهر لي كليبير وعن كداع عبنية ملحوينها دولة دبريت كبولة ورانيال وحن دوبي سيد الدلاء أيان دوبي وحن مقعي وحن إلاغا وبح موضا walaalayaal waxaan ku gareeyay programkan gudida madaxbanaan xaqiiqda insaanka markaan aan gareeyay muddo ayaan darsaday waxaan shirin la sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka puntland aniga oo erga badanna u diray inuu arrintaa wax ka qabto maadaama dowlad goboleedyadu ay lug ku soo yeelanayso uuna soo dinayd gareeyey markii u dambeysayna waxaan ku soo harnay 15 rag iyo 5 dumara waxaan soo marnay loan list waxaa ku xigay short list waxaan soo marnay imtixaan waxaa ugu dambeysay oral iyo iyadoo la kala soo istareysanayo markii aan waqtigii ugu dambeysay soo gaarnay waxay bahashii gashay siyaasad ama dowlad goboleedyadu inay lug ku yeeshaan waxaan la hadlay cabdiweli waxaa la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Puntland ee dowladda federaalka wax natiijana lagama gaarin waayo isaga wuxuu watay dad gooni ah marka wax diidma iyo yeelis midna kama helin aakhirkii dambena habeenkii waqti dambe qofku qofkii uu watay jeebka kala soo baxay kadib markii arrintu saa u dhacday waxaa la sameeyey xiriir allee madaxweyne haddaad igu xadgudubtay oo brogaraamka raadii diiday waxaa la xareynayaa guddiga anticorruptionka waxaan u baahanahay inaad isiisid haddaad ii diidina dee shalay uga dad kalaad siisay aad siisid wuxuu ii soo qoray mesajka cayda ah ee uu sumcadayda iyo shaqsiyadayda iyo jiritaankayga intaba uu ku aflagaadaynayo cadaynna waxaa u ah oo markhaatiyaal u ah markhaati madoonta ah inaan la marsaday xildhibaanadii Puntland oo u yimid shir dowladda federaalka ah baarlamaanka federaalka ah shir ay la lahaayeen hoteelkana aan wada deganayn meesha aan fadhinayna kafeteriyada ahayd cabdiweli markuu isoo caayay anoo shook ah ayagaa meesha fadhiyey halhal baan ugu diibay arkaan ku yiri cabdiweli caydiisa iyo waxa uu ku hadlayo xildhibaanada mid ka mid a isagoo taleefonkayga gacanta ku haya oo akhrinaya caydi koobaad ba cabdiweli caydi labaad soo qoray waa ka xumahay in madaxweyne mas-uul ah qof dumar ah uu jawaab caynkaasoo aflagaado ah oo si cad u taagayo uu soo aflagaadeeyo wax shacabka reer Puntland ama dadka gobolka Puntland ka soo jeeda dhaqan ama xeer ay u leeyihiin ma aha waa meel gabdhaha laga xushmeeyo waa meel gabdhuhu qiimo ay ka leeyihiin waa meel ay gabdhuhu lama taabtaan ka yihiin waa meel gabdhuhu xurmo ka yihiin waa meel ay arrintan aan kala kulmay cabdiweli ay aada fadeexa ay uga tahay waxaan shacabka walaalaheen soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Puntland u caddaynayaa qof alle qofkii rabaha arrintaa ay damqayso inuu kasal gaaro wuxuu la xiriiri karaa xildhibaanada Puntland qaybo ka mida oo witniska ahaa arrintan midda labaad walaalayaal siyaasaddii Puntland waxay kasii dhacaysaa meel xun waayo Puntland waxaa wada dhistay qabiilooyin isu yimid oo badan qabiilooyinkii wada dhistay shalay ee walaalaha ahaa ee u soo dagaalamay ee dhiigga u soo daadiyey maanta qaybo ka mida waa maqan yihiin waxaa ka mid ah qabiilka dhulbahante raggii aasaasay Puntland bay number one u yihiin maantana bannaankay ka taagayeen siyaasadda Puntland 80% waxaa ku xiga qabiilka leelkase derbi xeerood loo yaqaano oo u soo dagaalamay Puntland oo dhisideeda geliyey juhdi badan maanta waa kuwa ku dhawaaqay inay ka baxeen dowlad goboleedka Puntland waxaa ku xiga qabiilka carab saalax waa qabiiladii SSDF aad u soo sigoodareeyey deegaan ahaanna Puntland u dhashay meel kalena aan uga imaanay Puntland darka ahaa maantana waxaa loogu wacaa adaris 4.5.5 ay wax ku qaataan wayna Puntland bannaankay ka taagan yihiin waxaa ka mid ah qabiilooyin kale oo hadda faraha koodooda ku taaga cabdiweli wuxuu soo kordhiyey disaster siyaasadeed wuxuu kala tuuray qabiilaadkii walaalaha ee wada deganaa wuxuu isu hubeeyey qabiilaadkii wada dhashay ee deegaanka wada ahaa
sidii dagaalka dhacay maalinta weyto labadaba siyaasad ahaan uga soo horjeeda asagoo dadka mashquulinaya ayuu isu hubeeyey asagoo aysan ka ahayn ehelnimo marka arrintaa ay siyaasad ka tahay cabdiweli waa ku fashilmay cabdiweli wuxuu ku fashilmay oo kale maalintuu madaxweynaha cabdiweli isu sharaxayay wuxuu caddeeyey inuu asagu waddanka wixii soo kordhiyo maahaana uusan waxba uga baahnayn wiilkiisuna inuu wax ku kordhiyo maana uu wax ka qaadin jaamacadaha ay dhigtaan ilmihiisu lacagta waxaa laga bixiyaa shacabka billaan wuxuu ka sameeyey guryo badan oo kenya leh oo ethoobiya leh oo maraykan leh iyo tanzania ilaa sambiyo hadda dhismayaa uga socdaa isbitaal waxaa jira garow ku yaalla asagiyo nin kaloo siyaasi wada leeyahay cabdiweli wuxuu ku takrafalay dhaqaalihii buntland cabdiweli lacagtii 16 milyan ilaa 19 milyan sooriyada ahayd ee imaaraadku siiyeen wuu ku xadgudbay markii uu joogay dubay wasiirada qaar ma inkiri karaan cabdaymaan hayaa qaar baan isla joognay waana magacaabi karaa cabdiweli markuu lacagaha soo qaatay maatadii uu yidhi waxbaan ugu daaqayaa waxay noqotay maato jifo hoose ah budlaan maatadeedu jifo keliya maaha lacagta ku la siiyeyna jifo lama siinin shacabka budlaan oo dhan baa u siman dadkii la siiyey ee sooriyada laga siiyeyna waa la garanayaa maanta anoon jeclayn inaan ku dhawaaqo magacyadooda balse isna waa isu ogyahay wasiiradii xilligaa joogayna ee annagu aan la hadalnayna way kilibkaa markay fiirsadaan way ka markhaati furi doonaan waxaa jira cabdiweli wuxuu ku xadgudbay xaquuqdii dumarka budlaan ee siyaasiyiinta ahaa gabadhii aniiso ee wasiiradda ahayd waxqabadkeeduna aada u muuqday waa tii uu markuu wasiiradii la midkaa soo celiyey iyadii uu shaqadii ka qaaday waxaa jirta gabar kaloo agaasima ahayd oo aabaheed oo dhintay ingiriiska u aaday markay soo noqotana uu shaqadii ka qaaday waxaa jira aniga oo muwaadin ah oo jooga magaalo madaxda muqdisho in cabdiweli codsigaygii uu laabay asagoo u isticmaalay kursiga anigu xaqa u lahaa inuu dano siyaasadeed iyo soo jiidasho uu ku sameeyo cabdiweli wuxuu ku takrifalay awood qaybsigii baawir sheeringii ee budlaan ay lahaayeen ayuu ku takrifalay wuxuuna ka dhigay boqortooyo asagu ninkuu rabana uu xumayn karo ninkuu rabana uu wanaajin karo eeduhu intaa way ka badan yihiin cabdaymahana waan hayaa waxaana la kaashan doonaa mar aan hadda ka firaaqo fiican ahay maskaxdayduna fadhido qoraalladayduna ay ii diyaarsan yihiin baan cabdiweli waxaan soo dhigi doonaa cadaymihiisa uusan habeenna inkiri karin maalinna uusan inkiri karin cabdiweli wuxuu ugu talagalay qabiilaadka u dhashay budlaan ee dhalashada la siman inuu madaxa uga istaago madaxa uga istaago si aysan siyaasadooduna u korin caqligooduna u korinin isagoo baawirka dhaqaale ama midda siyaasadeed ee uu ku matalo budlaan isticmaalaya cabdiweli wuxuu xirxiray siyaasiyiinta ama uu ku sameeyey uu ku takrifashay siyaasiyiinta siyaasaddiisa ka soo horjeeda isagoo baawir siyaasadeed magaca budlaan baawirkan siyaasadeeda loo dhiibtay ku takrifalanaya budlaan waxay lahaan jirtay salaadiin looga dambeeyo qaladka dhacana xaliya burburkana ka ilaaliya si hoosana dowladda ula shaqeeya iyagoo u sheegaya qaladka laakiin hadda muqaashii ama salaadiintii ama ugaasyadii budlaan ama boqorkii wax ku dhacay maataano arrimaha cad ee cabdiweli ku dhaqmayo uga jawaabi la'yahay waxaa kaa foolxuma ah gabdhaha waa xurma waa la ilaaliyaa sharafkoodaa la ilaaliyaa akhlaaqdoodaa la ilaaliyaa waa ukun waa aasaasayaashii waa tiirdhaxaadkii budlaan waa kuwii dahabkooda u gaday waa kuwii ayuutada u galay waa kuwa habeen ee maalin u taagan cabdiweli inuu baawir sheelinka dabka ku isticmaalo tagsig message usoo qoro ku aflagaadeeyo taasi salaadiinta budlaan hadday raalli ka yihiin waa fadeexo soo korortay waa inay jawaab ka bixiyaan anna waxaa layga yaqaanaa caddaynteedii waayo saacadda uu cabdiweli masajka ii soo qorayo waxaa fadhiya xildhibaanadii matalaya baarlamaanka budlaan mana inkiri karaan cabdiweli ifan baarlamaanka wuxuu ku hayaa faragelin inta aan ka ogahay xildhibaanadii siyaasiyiinta ee cuslaa ee joogay wuxuu u diyaarsaday siyaasadda cusub ee soo socota dhallinyaro asagoo uu bajetkii dhaqaale ee budlaan loogu talagalay uu ku bixiyo si uu uga aarsado kii shalay siyaasaddiisa ka soo horjeeday ama kii shalay
أخلو أها بلان وتعالى إنا قلبت وكإلى لي وقدي أخذي يجو كل قدر وكل بلا يستري لكن ما لقى يهل دونه ولا ليان ومد بلان ضد استعال وضع الشيء ولا لا صو وضع الشيء مقام في عنه أخلاق ذو ضد سنتهي دين ذو لستهي وأنا أنا كل أن تؤقاني إن دمنا واحد ضده إن قبش قبه أساس ياشها كوي وضد كوي محيه تقول نفتو ذا دعوة يبي بمشروع الساعة أفتو قتري إلى ما أنت حقوق ذو ذوايان أو محيه تصاحة السياسة اللي غسي فيه ووح آد أفضل من ضمر كانوا حنقيه لها قرب لسيد كبايس مديرة أرنت إذا قبل أباها عدينت إذا عدينت إذا ماشي قدام بيسان مجارية وأنا أبروف كريني حديث كل يقصة مايي وحنا دي لها هل قد يجيشو سياسيين كل عبرين أيو كتب بفضل الشلح الحقوق ذا قفت بالليندر كأموادن كأه ولا ليال أبي مغاس وحن تعلان لها إنا يسوى أفجرمان شاق أكلان أبي جريي بحل يقول جريي وسين حوش أيام انتقين شقاء دستور كأو بنانيك بان غاد سبي وحن يقول سقال كابليكيشن أهلو قال أول بدو الدغلات كي يكسر كيرين أي أمر كسوة بحينيسا ميانا موادنا هين ميانا نحق الله هين مع الدول يرد بسنة ويسوع عاي راح دينا دي بنتا نقول نقول لغها سوى قبصبا شقدي عن عقل جيدي علم جيد لها وموادن كأني أها وحكا لو إياب له أقاسي مياشي أيام يبي سيار بيجي يدي سقانا قاسي ميدارو لهانا يا قبيلتا 4.5 لباتنا تاغن كينا وحال يدي آخر كو قلتن بيس الدور الدبلالية الفرق اللي بيقول لها عليا ميان المواطنة هاي حدي عن المدعوينيه يقوصن فكر كيدا إيا قبائل كيدا عقل كيدا هبين ميان اللي قد عمها يسارتا وسياسة اللي هاي أكتف اللي مدي يهد نفسها يقوصع لميان يهب كيدا ميان سواء أفجراء وأميها أنا وحن ليه لها هلا جحي شوضة وحبدا وحبدا هلا جحي شوضة وحبدا هلا جحي شوضة داور سيرين كنيان وحد كدن halkaasaan uga baxayaa oo wada salaamintii waxaan idin ka codsanayaa marwo iyo mudanayaal iyo dhalinyarada salaadiinta arrinkan aan caawa ka hadlay in fiiro loo yeesho baaritaanna lagu sameeyo oo la dabagalo si aan muwaadin kalo aniga ila mida aan loogu dadgudbin xumaanta bilaanna aysan u sii badanin waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.